doorashada soo doorateen citycot runtii jaamacadda boosaaso waxaan rabnaa insha allah inaad expectationkii aad ka rajaynayseen oo ahaa inaad aqoon rasmi ah oo wax ku ool ah oo ina anfacda idinkii iyo maaragta dalkaba insha allah inaad naga heli doontaan oo aad ka helaysaan citycot insha allah baan rajaynayaa waxaan rajaynayaa insha allah inaan ballan qaadayaa haddii ilaahay yidhaahdo in waxbarashada dalka marka loo eego marka dhanka IT-ga laga hadlayo waxbarashada ugu fiican ee dalka laga bixiyo oo ku habboon arday maaragtay raba inuu IT barto waxbarashada ugu habboon insha allah inaad maaragtay insha sameeyaanin practicalka waxyaabaha ugu muhiimsan oo halka uga jeedaan qalabyada waxa ka mid ah kan waa bataqaaniin waa microscope waa waxyaabaha kan essentialka ugu muhiimsan ardayga rabo in la baro waxa la barayaa sida loo isticmaalayo microscope-ka meesha uu ku isticmaalayo oo dhan sida wax u fiirinayo then waxa ku xigta centrifuge-ka iyo si usoo saaraya dhiigga oo kale sida plasmaha oo kale then waxyaabaha kale oo muhiimka ah iyo aadka u muhiimsan waxa ka mid ah in qofka la baro ardayga kale sida loo fiiriyo HP-ga siyadoo la isticmaalayo sahliya slide-yada oo kale sida ugu shubanayo blood-ka oo kale tan waxa la yiraahdaa slide halka waxa inoo yaalla oo muhiim ah waa qalabka ardayga marka la qiyaasayo qofka la rabo in loo sameeyo blood transfusion oo kale dhiigga intaanan laga shubin ka hor waxa loo wuxuu isticmaalayaa sphygmomanometer waxa weeye waa kan dhiigga lagu qiyaasayo waxa la fiirinayaa ardayo kale oo fiirinaya aduu baahan yahay cardiac examination wadnaha iyo respiratory-ga iyo abdominka uu isticmaalayo sidoo kale waxaa noo diyaar ah blood transfusion-ka marka qofka loo sameeyo agabkiisii oo dhammaystiran blood transfusion-kii oo dhammaystiran waa kuwakan waa dripkiisii iyo kii blood-ka lagu keydinayay then waxaa loo samaynayaa storage blood then halkan waxaa inoo yaallo EDT-gii waaye kan K2 waaye kan waxa uu isticmaalaysaa clinical chemistry waa blain tube waxaa badanaa lagu qaataa dhiigga marka la fiirinayo sida liver function test iyo renal function test ama la fiirinayo sidoo kale electrolyte-ka si waxyaabahaas waxa uu isticmaalaysaa waa blain tube halkan waxaa yaala ESR oo completer sidoo kale waxaan haynaa serology sida waa maxay hepatitis B virus oo lagu fiirinayo hepatitis B surface antigen-ka iyo waxaan haynaa hepatitis C iyo iyagoo dhammaystiran sida serology for vital test oo kale waxa weeyaan leenahay labkii practical-ka sidoo kale xiisada ay ku jiraan xiisadan oo loogu talagalay practical kaliya in la qaato IT-guna wuxuu ka anfici karaa marka computer baranaysa waxa khasab uu ka anfici karaa inaad practical ahaan waxaan u garanaysa laakiin haddii maanta dhan lagu akhriyo la yiraahdo computer baa saana ciladdiisa xagga ka dhacdaa ama noocaan iyo saan u yahay waxaad fahmi kartid maaha kaliya laakiin markii lagu akhriyo haddana haddii lagu tusiyo oo aad ficil ahaan u samayso waxa weeye wuxuu noqonayaa waxaad u garanayso akhris ahaanna u garanaysid ficil ahaan iyo aragti ahaan aad u dareemi kartid.